safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa war saxaafadeed ka soo saartay arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Ugu horreyn waxay ugu baaqdeen dib u heshiis uu guud loo sameeyo dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Dhinacyada ay dowladda Mareykanka ugu baaqdeen inay dib u soo celiyaan wada shaqeynta oo muhiim u ah wax ka qabashada caqabadaha amni iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya waa inay wada hadlaan oo isu yimaadaan si loo xaqiijiyo ammaanka iyo hufnaanta doorashooyinka 2020 ilaa 2022 ayaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi. Mareykanka ayaa sheegay in doorashooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay maamulada ay ahaayeen kuwa aan fiicnayn oo aan dhicin sidii la rabay. Sidoo kale war saxaafadeedka dowladda Mareykanka ayaa ka muuqday isbeddel dhanka mowqifka hore ku aadnaa Jubbaland oo hadda ugu yeedhay madaxweyne halka markii hore ugu yeedhi jirtay hogaamiye. Doorashadii nagu soo foolay ayaa qorshaheedu yahay inuu noqoto qof iyo cod, hase ahaatee waxaa dul saaran calaamada su'aal maadaama sharciga doorashadu murun xoogan ka taagan yahay. Qaar ka mid ah maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay inay xeerkani horyaalo aqalka sare oo ay ku jiraan qodobo xalaalaynaya muddo kordhisa ay samaystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan walow dowladda ay ku adkaysanayso inay qaban karto darafyada qaarkood ay aaminsan yihiin inay codaynta 2020 ilaa 2022 aysan noqon karin qof iyo cod, waana arrimaha u baahan heshiiska. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Soomaali Televishinka Caalamiga Star, Muqdisho.